isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka awdal iyo doktor faadumo oo ka socotay wasaaradda heer qaran ee Soomaaliland ayaa maanta kulan tababar waxay si wada jir ugu fureen lixdan haween oo ka kala imday guud ahaan degmooyinka gobolka awdal kuwaas oo lagu tababari doono mashruuca marwa caafimaad mashruucan oo iska kaashanayaan wasaaradda caafimaadka Soomaaliland iyo hay'adda Safety Children ugu horreyn waa kan daba xogayaa gobolka awdal iyo mas'uul ka tirsan hay'adda Safety Children oo halkaas ka hadlay ayaa waxay yiraahdeen isuduwaha wasaaradda Mustafa Dr. Mustafa runtii inta uu joogo wasaaradda dardar badan ku soo kordhiyay waan dhan yara aqoonyahana professora runtii wasaaraddu inta hadda uu joogo hadii aan nahay maamulka gobolka awdal waxaan dareensanahay inay noqotay wasaaradaha ugu dhaqdhaqaaqa badan leh ama ugu active san mashruucu aniga oo matalaya gudoomiyaha gobolka awdal oo shaqo inaga maqan barnaamijku inoo furan yahay training-kan wuxuu ino socon doonaa insha Allah muddo 6 isha waxaana lagu tababarba ku qaadan doontaan adag hawl adag bay idin taala haddii marweyn caafimaad caafimaadku barigii hore waxa lagu dawayn jiray ilmuhu markuu xanuunsado waxa la geyn jiray xarun caafimaad barta waxa kula carari jirteen meesha ugu dhowee xarun caafimaad ay tahay imika idinka la doonayaa ilmaha yarna guriga ku dawaysan Yeestooda waxa hadalka iska daba qaatay Dr. Faadumo oo ka socotay wasaaradda caafimaadka ee heer qaran iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka awdal waxaanay dhamaantoodba tibaaxeen aqoon kororsi kaliya tamaaha idinku waxaad wadiin oo mashruucan ku saabsan yahay waxa weeyaan badbaado badbaadaynu soconna waxaanu badbaadinaynaa waa caruurteenas waa wixii shan jir ka yar ayuu target gareynaya programkan marka marwa caafimaad hore tababar uu soo qaateen laakiin kani waa component cusub oo lagu kordhinayo aqoontii hore ee berigii hore la dhisiyay ayaa kani wuxuu noqonayaa mid kaabaya tii hore laakiin haddana xoog saaraya caruurta wixii shan jirka yar cudurada ugu waaweyn ee la rabo in dadkeena ka wacyi gelisiin si degdeg ah u hufanna wixii daaweyna aad u sii bilowdiin wixii itaalkiina ka weynaadana xarun caafimaad si degdeg ah ugu gudbin lahaydeen saddexda xanuun ee target gareynayna waxa weeyaan ofreenka duumada amba kanaacada iyo shubanka waxaanu ka socdaa saddex gobol ayu ka bilaabmaya isla maanta tobarkani awdal togdeer iyo maroodi jeex waxaanu tobaraynaa awdal lixdan marwa caafimaad maroodi jeex shan iyo lixdan marwa caafimaad togdeer waxaanu ka tobaraynaa 70 marwa caafimaad waxa weeyaan waxaan ognahay in aad isku jirtaan number hore loo soo toobaray oo 15 ahaa iyo 10 imika siilac ka socda oo iyaga laftirkoodu inay toobarka ay qaataan ay tahay aad iyo aad been runtii wasaaradda muhiim ay ugu tahay in aad inigoo isku dhafan toobarkaasi laynisiyo wasaaradda heer qaran oo maanta mashruucan cidii gacanta ku haysay aan nasiib u yeelanay inay maanta inaga gobol ahaan ay nagala soo qayb gasho Dr. Faadumo oo in badan iyaduna ku hawlanayd hawshani aad iyo aad baan iyadana ugu mahadcelinayna maanta meesha la doonayo in aad caafimaadka ka gashaan oo aad ka buuxisaan oo aad ka mid noqotaan bahda caafimaadka waa meesha la oran karo waa peace-ka ama laf dhabarti waxa weeyaan caafimaadka sababtoo ah intaas oo dhan waxa loo ordayaa community-ga loo dhex jooga waxa weeyaan usrada ama qoyska ay hooyadu ugu horeysay iyo dhalaanku sidii loo kaabi lahayd caafimaadkooda looga shaqeynaa bulshadu waxa ay ka dhalataa ama ay ka kortaa waxa weeyaan waa hooyada iyo dhalaanka number marka la qiimeynayna halkaas laga bilaabaa waxa weeyaan aqoonta la inisiinaya waa mid ka bilaabmaysa shakhsiyan adiga inaad horta iska bilowdo ay tahay waxan nolol ahaan iyo xirfad ahaanba adigu sideebuu ku anfacaya anfacaadiisa markaad adigu ogaato muhiimadda uu leeyahay ay noqonayso in adiguna damiirkaagu ku siiyo dadka baahida u qaba waxa ay baahida u qabaan inay waxaad adigu garanayso ee cilmigayga aad leedahay wa alxamdulillaah maadaama nambarka intaa leeg maanta iyo nambar kale oo intaa isaguna joogo lixdana maanta gobolka uu ka hawlgalayo waxaan oran karnaa waxa kaliya loo baahan yahay waxa weeyaan conscious ka ama damiirka bil aadanku ee cilmiga la inagu siinayo
idoo idinka iyo inta kalaba uu ka shaqeeyo si marka loo kofargareeyo oo loo gaaro hadafka la leeyahay xanuunada saddexda ee laga soo sheekeeyay caruurta ay ugu horeeyaan kuwa ugu nuguli in la kofargareeyo oo laga daweeyo intii taalkiina iyo inta laynisiiyey ee cilmiyan laynigu siiyeyba waxaa si dardaarankaygu yahay kama dambaystii inaad idinku noqotaan dad u soo jeeda waxa la siinaya dad u soo jeeda hawsha ay qabanayaan inay hawl muhiim ah oo dadku ay u baahan yihiin ay tahay intaas aan runtii ku soo khulaasaynaa geestiisa isduwa wasaaradda caafimaadka gobolka awdal wuxuu kulan la qaatay mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha hay'adda World Vision kaasi oo laga hadlayay dadargelinta hawlaha shaqo ee hay'adda World Vision caafimaadka Xuseen Ate Chama Royal TV Borama